فاكتب له يا ربي كل مسارتي تنسيه ما قد مر من أحزاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاشن صابر أيضاً له سود وهذا أدون كمل والبتك شوكتان ولا ليه الوحن مانتا إنه سعد وهل كي نقص سعدة برمامج كني قصاب صنع رمتي سنك ولا ما قاعد بحاي سديبان إسك قد ويا رمتي سن مركا ولا ليه المانتا وحن كهل ليه وحي تاي إن فيتامين بي 12 deficiency إن مركا محاي إسك قلي فيتامين بي 12 كا إيو رمتي سنك إن marka walaalayaal aad iyo aad bay horta isugu xiran yihiin vitamin B12 deficiency ga iyo qofka rheumatismka qaba en hadii uu vitamin B12 kugu yar yahay waxaad ogaataa rheumatismka kuna inuu ma aragtay uu kor sii aadayo inuu xanuunku kugu sii badanayo markasta oo ay vitaminadu ka yar yihiin ama vitamin B12 haado ama iron haado ama wax kale haado fiitamiinada dhan ee deegaan qiyin waxaad ogaataa adigana rheumatismkaaga xanuunkiisu inuu cirka aadayo marka walaalayaal en vitamin B12 waa maxay waa fiitamiin yaani subhanallah en aadi yaani ugu muhiimsan ee jirkeena taasoo maalin walba nolosheena waxa aynu qabano iyo sidaan u noolnahay yani waxaan kaaga wadaa subxaanallaah waxaad muddaa shidaal ka maqan jirkaaga yani hadday faatimadu ka maqan yihiin waa adoo shidaal uu jirkaagu ka maqan yahay marka waxaan halkan ku soo qaadanayaa maanta 8 wax oo faatimin B12 ku yaa dareemaysid hadduu ka maqan yahay jirkaaga 8 wax waxaa kamid ah walaalayaal xasuusta oo ka tagta xasuus yari oo kugu dhacda yacni ma aha maarta xasuusta oo like meel baan wax dhigayaa andan waa ilaawayaa laakiin waxaa laga wadaa oo markii waa soo yar xasuusansa waxaa laga wadaa xasuusta oo yacni waxyaala badan waad ilaawaysaa meesha aad wax dhigtaba ilaawimaysid ama waxaad rabtaa wax inaad qabatid oo kale noloshaada ku saabsan oo hadhowto ama ballan baad rabtaa inaad samaysatid oo kale ama waxun baad rabtaa adiga inaad samaysatid wixii baad ilaawaysaa hadhowtaa soo xasuusanaysaa marka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa wax aad iyo aad extreme oo ah oo aad yacni xasuusta oo aad iyo aad ma arta subxaanallah ilowshiyaagu uu aad iyo aad u badan yahay taasina waa mid tan labaad kalan ka hadlayna walaalayaal waxay tahay yacni gacmaha oo ma aragtay tingling ama gacmaha oo ma aragtay numbnessna leh gacmaha iyo lugaha tingling iyo numbness oo gacmaha iyo lugaha ah marka waxaa laga wadaa tingling iyo numbnesska gacantaad ma dareemaysid farahaaga mararka qaarkood baad waxaad is leedahay taabo laga yaaba inaadan dareemin gacantaada calaacasha faraha waxaad noqonaysaa meel oodan dareenki ka tegay meel yacni gacanta dhan baaba iska ka maaragtay yacni meel isaga taalo kale ama aad istraadi taabo ma dareemaysid yacni meel baadan jirkaaga gacmaho kale aadan ka dareemaynin lugahana sidoo kale waa taabanaysaa saasaad ula riixaysaa yacni wax awood ay leedahay ma jirto cagahoosaan ka hadlaynaa ama jirka yacni meel walbaba ama lowahaata ama bowdahaata yacni tingling baa la yidhahdaa ma dareemaysid marka taasna way keentaa vitamin B12 ka oo kugu yar tan saddexaad arinta saddexaad waxa weeye walaalayaal daal fatigue daal yacni saa'id ah daal ma rabtid subaxii markaa soo kacdid maalin ma rabtid inaad sariirta kasoo kacdid waxaad umalasaa maanta xalay oo dhan lagugu shaqaystay daalka adduunka ku haya maba rabtid sariirta inaad kusoo kacdid waad isku nabaysaa sariirta maalintii oo kale meel baad fadhiisanaysaa ma rabtid inaad kacdid wax qabatid guriga wax ka qabatid banaanka u baxdid adiga dhan daal uunbaaba ku haayaba 24 hours daalkaas badan tirada badan waxay ka mid tahay vitamin B12 ka oo kugu yar marka taasna dhakhtar
waa inaa isku soo baadhid mar walbaba, yacni mar walba aan wax ka hadlo waxaan ka wadaa, yacni haddaad arrimaha isku aragtid aan kor ku soo sheegay, aan horey idinku soo sheegay, waa inaad dhakhtar la xidhiidhid. Sideedan wax insha allah, haddii aad sideedan waxaan idin sheegayana aad mid ka mid a ama laba ama saddex isku aragtid, dhakhtarkaaga la xidhiidh oo iska soo baadhbaahid vitamin B12. Tan afraad waxa weeye waa murqaha oo daciif ku noqda, yacni muscle weakness. Murqahaaga daciif ayay noqonayaan, yacni kaba soo qaad meel baad fadhidaa, lugahaagii kor uma soo qaadi kartid. Socobaad isleedahay, waad daalaysaa adiga dhanbaba, qof saa u gargariirayaa tahayba, yacni subxaana allah murqihii baba adiga dhan waad liqliiqanaysaa, murqahaagu waa daciif. Waxbaa isleedahay koob, yacni koob kor u qaad, jir gacmahaagu waa daciif. Adiga dhanba murqahaagu waad u jeedaa inay wax iska bedeleen, taasna ogow waa vitamin B12 deficiency waaye, oo vitamin B-gaas kugu yar jirkaaga. Tan lixaad waa headaches, waa madax xanuun ku qabanaya, yacni madax xanuunkaas oo subxaana allah, yacni madax ayaa ku xanuunaya mar walbaba, meel lagaaga yimidba garan maysid, madaxa unbaaba xanuun yacni ku qabanaya, aad saa'id ku xanuunaya. Migrainkana ma aha, waxaa la dhaho migrainka yani xanuunkaas zaa'idka ah ee maaragtay aad la wareeraysid lama tagaysid, kaa kama hadlayno. Waxaan ka hadlayaa madax xanuun, yacni ku xanuunaya madaxa. Taasna iyaduna vitamin B12 haddaad isku aragtid iska soo baadh. Tan toddobaad, welwel tira badan, qofka oo welwelaya un wuxuu ka welwelaya la garanaynin, mar walba waxbaa kugu taagan adiga dhan, yacni habi matihid waad welwelaysaa noloshaada dhan, si ma rabtid inaad dhaqaaqdid, inaad horey u socotid, waxbaa iska kaa haysta welwel tira badan. Taas haddaad isku aragtid iyadana iska soo baadh. Tan ugu dambaysa, the last one but not the least, waxa weeye waa joint pain. Waxa weeye waa lafaha oo ku xanuuna, kaarka lafaha. Okay, waa kana, yacni subxaanallah, intaas oo dhan soo sheegay dadka rheumatismka qaba waa lagu arkaa. Marka joint pain-kan lafaha oo ku xanuuna, haddii ay lugaha tahay, haddii ay tahay gacmaha, haddii ay tahay maaragtay cagaha dhulka, dhabar xanuun, qoor xanuun, you name it, wax walbaba ha ah, si walbaba yacni halagu abaaro. Marka taasi aad iyo aad waba signka yacni ama waxa ugu horeysa ood ka dareemaysid inay kugu yar tahay, haddaad rheumatism qabtid, vitamin B12 kuu sheegay inaad isku soo baartid, waa tida si taas weeye. Marka walaalayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa. Insha allah waxaan rajeynayaa inaad maaragtay informationkan aan idin sheegay inay maaragtay idin anfacdo, baan rajeynayaa insha allah. Marka inta aan soo sheegay, haddaad isku aragto walaal, dhakhtarkaaga la xidhiidh, isa soo baadh, ilaahay haduu yiraahdo. Caafimaad baan idin rajeynayaa intii xanuunsan, insha allah, biidnillah. Marka haddii aad nagu cusub tahay walaalayaal, subscribe iyo like channelkeena noo saar, insha allah, biidnillah, adoo ku mahadsan. Haddii aad maaragtay aad naga memberkeena tahayna, double click samee si aad mar walbaba uu video iyo cusuban soo duuba idin soo dhaco. Marka waxaan idinka tegayaa insha allah, is arag dambe oo xiiso leh. Waana idin salaamayaa adduunka meel walbaad ka joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.